runtii nasiib darro waaye shalay waa arkaysa baarlamaanka 250 ayaa joogtay marka waxaa mataqaanaa ii sheegay isbishal golaha wasiirada oo xidhibaanada ah in maalintii rabaan inay maadaan baarlamaanka ay soo buux dhaafiyaan maalmaha kalena aysan imaan taas horta nasiib darro waaye shalay arrintaas waa ka hadlay annaga xidhibaalaan nahay shacabka soomaaliyeed ayaa u dhaaranay marka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa ii sheegay isbishal xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha u weynyahay inuu mataqaanaa maalintii uu shirka u jiro golaha wasiirada ay ka soo qayb galaan shirka si mataqaanaa arrimaha waddanka iyo baarlamaanka wuxuu ka hadlaa eegan ay u ogaadaan warbixintaasna si ay ugu geeyaan ra-iisul wasaaraha taas waa ka codsanayaa midda kale waa nasiib darro waaye muxuu ahaa ii sheeg shalay waa arkaysaan meeshan waa lasoo bux dhaafiyey ilaa iyo 200 hodho ayaa kooranka ahaa maantana kooran ayaa la waayey waa nasiib darrada waddanka ay ku dhacday ay ka mid tahay taas aad iyo aad aan u xumahay midilaahi kariim kulley maanta wax fiicanaa socday laakiin guddoonka baarlamaanka ugu yeeshay aada madoobe adduunyada waa laga ilbaxay mataqaanaa sidii ardayda in maanta naloo yeeriyay hebel hebel ah waa maqanyahay waa maqanyahay waa laga qurxoon yahay waxaa sharaf leh si loo ogaado in meesha iscriim weyn la keeno oo mataqaanaa t v ah oo laga daawado iyo koorumkana maalin walba lagu haysto oo laleeya mataqaanaa waxaa codaysay 40 qof ayaa codaysay ee been buu baarlamaanka sheegay iyadana si loogu gudbo taasna waa ku talin lahaa wabilaahi tawfiiqliwaanaa iska bax markay kooramka saeexaan kadib waa iska laabtaan haddana kooramkii oo dhammaystaneena marar qaar sharciyi la ansixiya waa sax waaye taas laakiin su-aashaas waxaa iskale guddiga anshaxa weydinaysaa ana halkaas guddoomiye kama ihi xidhibaal xubintoo baarlamaanka ka tirsan ayaa ahay waxaana idinka codsanaya wariyaashu waa ogtiin cabsi cabsida iga dhaafaa saaxibaan nahay marka cabsi cabsidaa la iga daayo waxaana shaqul kulahay nahay weydinna aniga shaqooyinka waa la kala leeyahay ciddii wax la saaran oo baarlamaan ku idmooda taasaa weydinaysiin iga yaraya cabsi cabsida waxay ka dhigan tahay bigoo sirirkaa soo maraya cabsi cabsida ay ka mid tahay